ugaarsadaha ugaarsiga wuxuu ka bilaabaa qofkii qaldoono qalabkiisa inuu saxo. dunidu meeshuu doono ha ka galo, afliba hadduu doono ha ku dhex dhuunto, waan kusoo saarayaa. waxaan ahay hindi, aniga ehmihii wax waliba iska cunayaa. waxaan ahay libaax markuu gaajoodo ugaarsanaya wuxuu doono. haddana waxaa la gaaray xilligii aan wax ugaarsan lahaa. aniga markaan caraysanahay wax iga soo horbaxayaan ugaarsadaa. hadday doonaan ha ahaadaan xayawaan, hadday doonaan ha ahaadaan bini aadan, waxaan ugaarsadana raadkooda lama arko.